madaxweynaha dalka haya Muuse Bihi Cabdi. Dowladdii ugu horreysay ee SNM labada sano loo sharciyeeyay Cabdiraxmaan Tuur mucaarad buu ku ahaa. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa maxamed xaaj ibraahim dhiga. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa daar riyaalkahay. Sidoo kale wuxuu mucaarad ku ahaa madaxweyne siraayo. Shantii madaxweyne isaga ka horreysayba mucaarad buu ku ahaa madaxweynuhu. Labadii kun iyo toddoba iyo tobankii buu madaxweynuhu ku guuleystay. Labadii kun iyo toddoba iyo tobankii ayuu madaxweynuhu ku guuleystay xilkii. Madaxweynihii labaatankaas sano waxa weeye mucaaradka ahaa. Weli alaan wuxuu isku haystaa ilaa imika inaanu madaxweyne ahayn mucaarad u yahay oo wuxuu qaadanaya kaalin la mid ah tii mucaaradka oo kale. Haddii aanu eegno afartii sano madaxweynuhu dalka hayay, afartii sano sanadkiisii kowaad labadii kun iyo tobankii wuxuu geliyey dalka qallaas u geliyey, siddeed iyo tobankiina qallaas u geliyey qallaaso siyaasadeed, sagaal iyo tobankii iyo labaatankii iyo koob iyo labaatankii imika naga dhammaadayba qallaasaan ku jirnaa. Haddaba madaxweynahanu halbaanlay madaxweyne halkan ku leeyahay waa halkii aad ku tiri maxamed xaaj ibraahim dhiga. Ma siddeetan jir baa tahay maanta? Ma soddon sano Soomaaliland jirta bay tala ku mooday? Ma maantaad taladaadii aad ku soo urursay in reerkiina ah madaxweyne maantaad ayaad argoosi bilowday? Talaan ku soo jeedinaya madaxweyne aan ogahay waliba inaad qaadani. Taladan ku soo jeedinaya waxa weeyaan Soomaaliland taladooda wada leed. Cidi kaa yeeli maysa maanta? Kursigan ku fadhiya saan doonaa yeelaya. Oo qofkii hadla waan caburinaya. Oo qofkii hadal idhaahday iga soo horjeeda waan xidhaya. Maanta cid kaa yeeli maysa cid kaa ma yeelaysa madaxweyne. Haddii dastuurkii lagu wigmaday aad ku tumanaysa madaxweyne oo halka hore iyo halka dambaadkaaga imanayso, waa hadalladaadii aad odhan jirtay weeyaan. Maanta adigan lagu dhahana waajib bay kugu tahay. Maanta waa maalin axad ah. Waa maalmihii aanu xisbiga u cid yeelan jirnay kulamadayada wiiglaha ah. Kulankaygu markuu noo soo dhammaaday waxaanu shacabka reer Soomaaliland guud ahaan iyo saxaafaddaba la doonaynaa inaan la wadaagno arrimaha aanu damacsannahay inay shacabku wax badan ka ogaadaan. Laba qodob ayaanan ku koobnaan doonaa. Labada qodob, midda koowaad waa arrinta abaaraha. Waxaanu ka warqabnaa in waddanka dad badan oo shacabkeena ahi ay la ildaran yihiin biyo la'aan baahsan, ay la ildaran yihiin baad la'aan baahsan. Iyadoo sidaa tahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah xukuumadda Soomaaliland oo ahayd waajibkeeda inay ka gudato, waxa muuqatay inay ku mashquulsan tahay inay marba urur ay cid dabada ka wado ay u soo dhiibayaan oo ay leeyihiin shacabka hantidoodii inay ku fangareeyaan, ay leeyihiin ku furta ururo. Arrintaasi arrin saxa ma aha. Xisbiga u cidna siyaasad cad buu ka leeyahay. Waxaanu aaminsannahay inta taa lagu mashquulsan yahay abaaraha inooga baahan iyo dadka shacabkeena ah ee codbixiyeyaasha ayaa inooga baahan inaynu waxtarno xooggeenna iyo xoolaheennana aynu ku garab istaagno. Maanta waxaa ka warqabtaan golihii wakiilada oo dabcan aanana ka tirsanahay inay maanta u fadhiyaan shaqadoodii dhammaydna ay ka dhigeen inay arrinta abaaraha waddanka ka jira ay xoogga saareen. Ka ucud ahaanna sidaasi leeg waan la qabnaa. Dareenka noocaasaanu muujinaynaa waxaan aaminsannahay shacabkeena maalintii loo istaagi lahaa inay tahay. Ma aha maalintii marba urur dhabarka la soo taabanayay shacabka hantidoodana lagu baabiinayay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inaanay ku mashquulin arrimaha noocaasi ah. Ka baxdo waxaa maanta waxay inooga baahan gurmad weyn shacabkeena reer Soomaaliland. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, arrinta doorashada. Doorashada waxaan ognahay sanadkan 2022-ka saddex doorasho ayaa qorshaysnayd inay inoo dhacdo. Saddexda doorasho waxay kala ahaayeen doorashada golaha guurtida, doorashada madaxtooyada,
iyo doorashada ururada saddexdi doorasho annagu ka cidahan diyaar baan u nahay inaan u galo wax dhulka naga yaalana ma jiraan waxaan soo jecelahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaanka u yahay inay sharciga ilaaliso haddii sharciga la ilaalin waayana sharciga oo la ilaalin waaya wuxuu keensadaa qas iyo fawdo iyo isku dhac bulsho taasi si aynu uga taxadarno waxaan anagu aaminsanahay sharciga in la dhowro siday u kala horeeyaanna loo waajaho oo loo galo waxaan aaminsanahay doorashada madaxtooyadu waxay ku beegantay 13 November marka la qabto waxa ku xigaya doorashadii ururada tiina diyaar baan u nahay waxaan soo jeedinaynaa shacabka reer Soomaaliland inay taa ogaadaan beesha caalamku taana la ogaato mowqifkaygu uu ka yahay maalinteeda marka la gaarno aan diyaar u nahay waxaan doonayaa inaan arin dadku ay aad iyo aad uga dahsoonna aan in yar iftiimiyo arrintaasi waxa weeyaan sida ku qoran xeer 14 had iyo jeer doorashada ururadu sideeda looma galo doorasho ururo sideeda loo galaa ma jirto sharcigeedaasina sharci jiraba maaha doorashada ururada had iyo jeer waxay ku lamaan yihiin doorashada golaha deegaanka tiina maanta ma joogno waqtigeedii waxaan jeclaan lahaa shacabiga reer Soomaaliland inay horta ogeysiinta noocaasi ay fahmaan oo ururo sidooda u gelaya doorasho oo si magaraasaaneen aanay cid ku lamaanayn ahayn ma jirto haddayn inagu marka ku lamaanaysanayno waa halkeeda laakiin taasi horta inaanay jirin inaad shacabigaygu ay ogaadaan baan jeclaysan lahaa waxaa haddaba mudan haddiiba xitaa ay dhacdo in doorashada madaxweyneen ururada la qabto waxa ka wara qabtaan madaxweyneheennu inuu magacaabay guddi uu ku sheegay guddida ururada ee doorashada u qabanaysa waxaa ka warqabtaan 5 xubnood oo ka tirsan guddidaasi inay ka tirsan yihiin xisbiga talada haya ee xisbiga la yiraahdo kulmiye shacabka reer Soomaaliland baan weydiinayaa bal waxaa su'aal ah sidee aynu u aamini karaynaa inuu xisbi inay yiraahdo aniga idin qabanaya doorashadii ururada intee in la'eg baynu ku kalsoonaan karaynaa madaxweyne miyaad weyday dad kale oo aad ragga noocaasi ah ku bedesho oo tiraahdo dadka idinka dalka iyo dadkaba u dhexa ahe u qabta doorashada taasina waxaanu ka rabnaa xukuumadda Soomaaliland inay dadka noocaasi ah ay ka saarto waxaan ka warqabnaa xubnaha noocaasi ah ilaa hadda waxay ku meereysanayaan meel walba u taagan yihiin sidii ay u heli lahaayeen wax u iftiimiya inaanay xisbigii ay ka tirsanaayeen baryahaba aanay ku soo dhowaanin laakiin waxaa aad iyo aad aan wax loogu farxa ay tahay waxa weeyaan warkoodii u dambeeyey baa shalay sii qoyanaa marka taa waxba kusii fogaan maayo taa ururada markay waqtigeeda gaadho diyaar baanu u nahay shacbigana waxaanu rajaynaynaa inay usoo bixi doonaan wixii inoo dana haddaan anagu soo noqonona diyaar baanu u nahay waxa weeyaan waan ku faraxsannahay haddaanu maalinteeda aanu meesha ka baxnana shacbi hw idinkaanu idinla dareennahay waanaanu idinla qaadanayna laakiin waxaanu jecelay si shuruucda waddanku inoogu adkaato in waqtigeedii wax walbaaba ay inoogu qabsoomaan ma aqbalayno wax heshiisana ka geli mayno in la yidhaahdo doorashooyinka qaarna waqtigoodii ha laga soo horreysiiyo qaarkoodna dib ha loo riixo taasi marnaba ma dhacayso taana inay ogsoodaan shacbigu ayaa lagama maarmaana